سمحوا يعني كل مد يهجمون كله فدرال كون الناس عدان كنا أنت دوان لبعض بالأربعة كده عدد ديجان كده بركة يدل يبغى واحد بدنا كده كدب حزب الديمقراطي الشعب كسمارة إثيوبيا قيمين بالأرم بانجلي الدساوة قيمين تقول هذا حي كتب لا قيمين تهجمينته يودمان شروينه جود أقوياء هنكا يودياشة يودمان هجمين تسرع الرزارة كل شرني شركة كاسو حكسوا بحي جوانا مهمة إن دبوديس ديجان كده كسمينه لبعضهم كري أنك جدونا مدينة الصومالية أنا بورنا لبعضهم كخلادات كديجان كجري جري يكون دوانا هنك دعوة بسيط الله سحلها جهاد السياسية ده اللي سحلها لما نسلق هذا كدبنا شهر بالله من قصن دونا ديجان كودن وشعب كوعي قلنا كسمينه لبعضهم كيسيد الله وجود بلها إن نظام ديمقراطي ما منسوبا أديك بالشو مدينة الصومالية يعدها سيدنا أبور لهن حزب جنا إن تجدي سودس لها هجامين أقوياء يكرتله يخبرت له إن قبل اسمه كدولة سوق الكابينت كقبلة عند اسمه دقمين كأن دبولس كسمينه مركب حلية هي أمد الصومالية حجر ولا الحزب سحتان كان بلارن وديجان كسمين تمام ما سند. أنت أسكت بيسوون وحال كاسكا هذا مدحوين كوريجين كأهنا زمها مدحوينها دولة ديجان كسملة إثيوبيا مدن مصطفى محمد عمر زود ورنتي شيئا وأذوق فرحسنية هاي المدكوبية طبعا سنة كذب وديجان كيس الدب وقصوا الله بتوز لمران تانا يندوس وقبطان الشعب كيسي يدو كيسي سو نبض غبان أو يمدي. أديب فرحسنة يعني كسلا بتطل كيجي كرة طبعا كذب أنت يعني كتبي waxaan waa wax badan isbedeleen laakiin hadana aad ugu faraxsanahay in arko dad fara badan oo aan garanayo oo ehel iyo qaraabo iyo shacabkii kale ee deegaanka waxaan sida uu sheegay gudoomiyaha xisbigu waa la socotaa barnaamijyada isbedelada la rabo in laga sameeyo deegaanka kuwa sida u sii xoojin lahayn dadku nagala shaqeeyaan shacabku kaalintooda ka qaataan cid hadda maaragtay la guuleysatay cid laga guuleysatay toona ma jiraan waxaa meesha loo yimid inaan wixii naga xumaaday hagaajisano oo dantu mad ka shaqeyno cadaalad sinaan horumar dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeenu akhlaaqiyadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba naga xumaaday aan soo hagaajisano yaa u soconaa waxaan rajeynayaa shacabku taa lagu taageeri doonaa haddii la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa kale oo sheegay isla marhaantaana uu halkaasi kala hadlay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida meel walba oo ay joogaan inay muujiyaan deganaanshiyo isla marhaantaana ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu horumarinayo guud ahaanba shacabka deegaanka. marka waxaan farayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed in wax loo qaxayo wax loo carraa meesha uu oolin waxaan u soconaa in maartay sharcigu sareeyo sharciga sharciga in la iscafiyo in la wada noolaado in maaragtay waxyaalihii akhlaaqaadka jira si nabadgelyo lagu xalliyo arinta kale ee ka dhacday magaalada Jijjiga maalinkii dawladda ee dadka nala nool lagu dhibaateeyay runtii aad baan uga xunahay ma garanaysaa waa mid maaragtay u baahan maaragtay in iyadoo la xalliyo arrin foolxuma in dadku nool oo maaragtay asku maaragtay daltihiin maadaama luqaddu ka duwantay dadka aad leyso oo dhibaatayso waa arrin maaragtay aad u xun manaha ficil ku kicin shacabka deegaanka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dhibaatooyinka soo jireenka ah ee shacabka laftigooda soo gaaray 27 sano u dambeysay iyo intii ka horeysay marka waxaan shacabka ugu baaqayaa istijiyaan noloshooda caadiga dib ugu soo laabtaan waxaan bala qaadanaynaa in muddo kooban gudahood hay'adaha dawladda dhamaantooda dhamaystiro si fiican loo wada shaqeeyo. intaas kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasiga caanka ah ee reer Kenya Faarax Macalin Dawaare isagoo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid muhiim u ah guud ahaan dalkan Itoobiya isla marhaantaana uu sidoo kale door weyn ka ciyaarayo ahmiyadda isku xirka dhanka dhaqaalaha ganacsiga iyo midnimada wax wada qabsi ee wadamada Geeska Afrika sida Soomaaliya Kenya iyo Djibouti isla marhaantaana uu sheegay in maatinkiisan koobaad uu yahay mid aad ugu faraxsan yahay xil isbedel siyaasadeed oo dhanka dimuqraadiyadda ay ka bilaamayso deegaanka Soomaalida inuu yimaado hay hadda ugu horeysa Jigjiga maado waanu ku faraxsanahay Jigjiga oo wax badan iska bedelay oo shacabkeedii maartay xurriyad iyo nolol maartay lagu baaqay insha Allah oo isleenahay isbedel weyn oo dhici doono isbedelkan uu saameyn doono maxay gobolka iskilka shanaad oo Soomaalida ku nooshay Somali State kali aanan ahayn oo ay saameyn doonto Itoobiya inteedii kala جمهورية الصومالية كينيا جيبوتي الصومالية ضمن المشي كل مرشح وأيوة حويان أنا إذنك نرشي نبسكو حيلان تاين ورشة عنك أنا ماشي اللي يصير دورتي هذا صدق بقول اللي إحنا نكون أو قهوتي أيات شكتها قهوتي ماشي بدين هيكي مالين قبل كان بيكي مالين أنت كلام جمهورية الصومالية بيكي مالين
marka inay Soomaaliya nabad noqoto maxay ahayd Somali state oo intana ay nabad noqoto oo dadkina ay soo noqdaan annagana dad isku furan oo wada dhashay oo maartay ministry iyo exchange cultural exchanges iyo thaqaafi wax kasta isku imaanayo laakiin meel kasta ay nolol ka jirto ayaa dan ugu jirta haday meel ay qaraxdo ay halawdo meel kasta kala dhanba waxa weeyaan ee dhibku gaaraya marka anigu hadii Kenyaane oo laakiin qowmiyadda Soomaalida ka imaaday walaalkiina waxaan ku faraxsanahay maanta wajiga inta ay leedahay iyo nasriga iyo wanaaga u soo socdo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Somali state halka oo saameyn ay ku yeelan doonto Soomaalida Djibouti Soomaalida Soomaaliya Soomaalida Kenya kulli saameyn ku yeelan doonto oo isbedel nolosha ay imaan doonto nabadgelyana la heli doono saas ayaan maartay aan aad ugu faraxsanahay maanta ka qayb intaas kadib ayaa wafdigani ballaaran ee isugu jiray mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya xubnaha u ololeeya xuquuqul insaanka ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta caanka ahi waxaa loo soo galbiyay dhanka xarunta madaxtooyada halkaasi oo ay ku soo dheelmadeen